sheekh naagteeda oo aan biilan jiray ayaa iga dhuumatay, waxayna aaday yurub. Wiil ayay dhashayna way wadatay. Marka muddo kadib ayay tiri, waa iska kaafasaqayaa, waxaana guursanayaa nin kale. Marka diintu maxay ka qabtaa? Maxaadse igula talin lahayd? Waa dhaqan waayahan jira Soomaalida dhexdeeda inay haweenku dhuuntaan oo iska carraan, ama xataa ehelkoodii inay ka shaqeeyaanba siday u carar lahayd, ninkeeda uga carar lahayd. Yani islaan dhan oo dhaqan oo nin lahoo caruur lahoo nool oo baa inta tigid loo soo diro ama hawl laysugu soo abaabulaan leeyahay ka soo carar, waa dhaqan xumo aad u weyn, aad u xun waay. Xadiidkii nabigu wuxuu sal alayh wasalam cid adag baa ku soo arooray, nin ciddii nin xaaskiisa ku dirta oo ka shaqaysa, waciid aad u adag baa nabiga ka soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaan guri baad duminaysaa, waa shaqadii shaydaanka, waa shaydaankaa qabta hawshaas, inuu guryaha dhisan dumiyo oo reeraha kala diro. Arrintaasi marka arrin khatar ah, wax laga shaqeeyana maaha. Haweenaydu haddii ay ninkeeda ka cararto ama amarkiisii iidankiisii ogolaanshihiisa la-aanti iska tagto, waa naashizad, waa naashiza, waa caasiyad. hadday naashiza tahayna xaq ma leh, xuquuq gogolla ma leh, xuquuqdii biilkii iyo masruufkii iyo marashadana ma leh, ilaa ay ninka daacadiisa ku soo noqoto. Marka iyadoo dembiile ah oo baxday oo carartay, ilmihiisiina la cararta, haddana xaq baan u helayaa inaan isfasaqo. Yaa xaggee laga ciyaaraa ciyaartaas? Warkaasi war jira maah. Fasaqo asbaab buu leeyahy, asbaab keentaa jirta fasaqa sharciga. Fasaqu sidiisaba nas qur-aan iyo sunnacad kuma soo aroorin, laakiin waa ijtihaadkii khulafaa uraashidiin, waana mar laga maarmi waayey inay awoodi soo farageliso xariggan goyntiisa. asbaab buuna leeyahy. Asbaabtiisa waxaa ka mid a maalan labada ruux mid ka mid a inay ceeb ku soo baxdo munafir ah oo dabciga bini aadamku uusan qaban karin. Ninku maalan inuu haweenaydiisa ama xaaskiisa biilan kari waayo, sida fuqahada qaarkood baa qaba, tabarba u waayaba, ama ma ahe gogoshiiba uu tabar u waayo, wahaa kada labada isqaba mid ka mid a inuu diinta ka baxo ridoobo, walciyaadu billah. Asbaab bay leedahay fasaqa keena, laakiin in yurub loo tahriibo oo badaha inta laga dhaco kadibna sababan yani sharcan mubarir baan u haystaa inaan isfasaqo, warkaasi war jira maaha. Taa waa dhanka mas'alada ta'siilkeeda sharciga wey. Laakiin maxaad igula talinaysaa hadday noqoto? Taladan ku siinaya waxay tahay, haweenay intaasoo dhan martay oo kaa cararto yurub ka dhacday, tu kuu dhaanta allah kuugu bedelo. Masalada labaad weye, haddayba kuleedahay nin baan guursanaya waan iska kaa fasaqaya, intay iyadoo xaasku oo gogoshaadii ah ay nin kale la seexan lahayd, waxay kula seexataba? Waxaan kugula talin lahaa iska siidaa, iska siidaa, iyadana ha dambaajinin oo dembi weyn ha gelinin, adigana wax ku dhaama waad heli. Sidaas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa faraha ka qaad. Marba hadday leedahay nin kale aan guursanaya, waxay ku guursan la garan maaye, faraha ka qaad, iska fasax, ha guursato waxay guursanaysa, adiguna tu kala raadiso. Wallahu aclam.